waxaad aaminto ayaa tahay. Hadii aad aaminto in laga adkaaday, waa laga adkaaday. Hadii aad aamintid inaadan u bareeri karin, uma bareeri kartid. Hadii aad jeceshahay inaad guulaysatid, laakiin aad aaminsan tahay inaadan awoodi karin, waa hubaal inaadan guulaysan doonin. Hadii aad aamintid inaad guuldaraysanayso, waxaa dhaba inaad guuldaraysanayso. Adduunka waxaa la ogaaday in guushu ay ka bilaabanto rabitaanka qofka. Dhammaan waxaad gaaraysaa oo keliya waxa aad qalbiga ku hayso. Hadii aad aaminto in lagaa tegay, waa lagaa tegay. Waa inaad fakar sare yeelatid si aad u koobacdid. Marka aad naftaada ku kalsoon tahay ood hubtid, waxaad gaarsiinaysaa guulo waaweyn iyo abaalmarino sharaf leh. Guulahana ma ahan kuwa lagu gaarayo oo keliya xoog badan iyo dheerayn, ee ugu dambaynta waxaa gaaraysa guusha cidda aaminsanayd inay guulaysan karto. Barwaaqada iyo guushu waa miraha fakarka iyo go'aamada qofka. Innagaa go'aansana fikirka maskaxdeena ku weynaanaya. Guushuna ma ahan shil si kadisa u dhaca, ee waa miraha qaab fikirka qofka. Waad mahadsantihiin.